assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi daawadayaal habeennimadan caawa ah waxaad daawan doontaan barnaamij dhammaystiran aenu kaga hadlayno dowladda cusub oo magacaabay madaxweyne rajab dayb erdogaanka turkigu madaxweynaha ayaa soo dhammaystiray gebi ahaanba xubnaha ka mid noqonaya dowladdiisana cusub labo wasiir marka laga reebana inta kale o dhame waa rag cusub arintaa ayaa su-aalo badan dhalisay maalinimadii maanta ahayd warbaahinta kala duwan ee turkiga dalalka saaxiibka laha iyo reer galbeedkuna waxay u qaadaan dhigayaan siyaabo kala duwan innaga qudhadeenna waxay nagu noqotay arrintani midaynaan filayn sidaasoo ay tahayse inagoo aan degdegayn ayaynu waxaynu wadnaa ilaa iyo haatan baaritaano kala duwan waxaanuna idii soo bandhigaynaa haddii allaha woodda la ogolaado habeennimadan caawa ah wasiirada cusub cidda ay yihiin iyo sababta ay meesha uga <coughs> baxeen wasiiradii hore ee muddada aadka u dheer la soo shaqaynaya madaxweyne rajab dayb erdogan daawadayaal kanaalkeenna waxauu caam ku yahay inynaan ku deg degin amuuraha xilligaa adduunka ka taagan balse markeeda hore aynu samayno aqoon baaris wax weynaa aynu ogaanno kadibna aanu idiin soo gudbinno xog sugan oo laysku hadlayn karo haddii allaha uadale ogolaado habeennimadan caawa ayaad ka bogan doontaan barnaamijka golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne erdogan ku xirnaada kanaalka sina sheer gareye mahasanidin